maxaynu ka ogaan karnaa go'aanka ay ka gaari doonto maxkamadda sare ee Soomaaliland doorashooyinka oo muran iyo ismaandhaaf xoogani uu ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyay ma la kala diri doonaa gudida doorashooyinka ee Soomaaliland oo shaqadani u xirsaarnaa waqtigan khilaaf xoogani u hareeray rajal xumadi ugu ballaarnayd ayaana soo food saartay saddexdi xisbiyi hore u jiray oo ay saaxada siyaasadda ee Soomaaliland u xidhnayd in ka badan 10 sanado maxaad kala socotaa afarta urur siyaasadeed ee shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland uu kala qaybsami doono warbixinteenna ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi gudida doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa khilaaf xoogan hareeray kadib markii ay awoodi waayeen inay muddeeyaan laba doorasho oo muddooyinkii ugu dambeeyay ba ay si weyn ugu kala fogaayeen mucaaradka iyo muxaafidku kuwaasi oo iyaga shaqadoodu ahayd inay waqti cayiman iyo doorashooyinka tan soo horeynaysaba la wadaagaan shacabka iyo siyaasiyiinta ay u garsoorayaan hase yeeshee arrintaasi oo ay ku guudareysteen ayaa waqtigan xaadirka ah waxay keentay ismaandhaaf xoogan inuu soo dhexgalo shan xubnood oo ka mid ah ayaana waxa ay saxiixeen in loo gudbiyo go'aanka gaarista doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland maxkamadda sare iyadoo maxkamadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee sareena ay hore uga soo saartay go'aamo doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland sidaasina waxa ay ugu soo wareejisay maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland gudida doorashooyinka oo iyagu ah ragga loo igmaday garsoorka siyaasiyiinta iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland inay doorasho xor iyo xalaal u qabtaan markii ugu horeysay bilowga shaqadoodana waxa ay codsadeen 9 bilood oo ay ku dhameystiri doonaan qabsoomitaanka doorasho mucaaradka iyo muxaafidka iyo shacabkuba ay ku qanacsan yihiin iyadoo ay sidaa tahay ilaa hadda waxba kama ay qaban shaqadii ay ballan qaadeen inay muddo 9 bilood gudahood ku dhameystiri doonaan maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo hore arrintani go'aan uga soo saartay ayaana mar kale lagu celiyay doorashooyinka Soomaaliland tan soo horeynaysa inay go'aamiso ilaa wareedyaha hoose oo ay warbaahinta xuquuqal heshay ayaa waxa ay sheegayaan maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland inay si cad u sheegi doonto inay soo horeyn doonto doorashada ururada iyo asxaabta badan qaar ka mid ah xisbiyadii hore u jiray oo si weyn uga soo horjeeday doorashada ururada iyo asxaabta badan ayaana waxa ay sheegay inaanay kalsooni buuxda ku qabin maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland sida oo kalena ay uga digayaan inay soo saarto go'aamo muran cusub oo siyaasadeed ka abuura jamhuuriyadda Soomaaliland gudaheeda hase yeeshee waxa ay u muuqataa in saddexdii xisbi qaran ee muddada 10 sannadood ah saaxada siyaasadda ee Soomaaliland ay u xidhnayd gabalkoodu dhacay 10 urur siyaasadeed ee hadda jirana 4 ka mid ah ayaa loolan adag ku dhexmari doona gudaha Soomaaliland kuwaasi oo ilaa iyo hadda haysta shacabiyada iyo taageerayaasha ugu badan waxana kow ka ah xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye kaasi oo codad aqlabiyada ku haysta bariga iyo galbeedka jamhuuriyadda Soomaaliland 10 urur siyaasadeed ee saamileyda siyaasadda ah xisbiga wadani ayaa isaguna haysta taageerayaal uu kula loolami karo urur siyaasadeed ka mid ah ayaa isaguna kow ka ah oo haysta taageerayaashii ugu badnaa gudaha Soomaaliland oo uu kula loolami karo dhigiisa waxaana hoggaaminaya aqoonyahan aragti dheer leh Cismaan Badmaax oo urur siyaasadeedka uu gudoomiyaha u yahay ka turjumayo midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland oo waqtigan xaadirka ah si weyn loogu baahan yahay midaya ayaa bariga iyo galbeedka jamhuuriyadda Soomaaliland ba waxa uu ku haystaa taageerayaashii ugu badnaa waxaana si weyn xeeldheerayaasha siyaasaddu ay u saadaalinayaan inuu ka mid noqon doono saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland laga ogol yahay sida oo kale urur siyaasadeedka ka ah oo uu hoggaaminayo ruug cadaa siyaasadeed Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa si weyn loo saadaalinayaa inuu ku soo bixi doono doorashada ururada iyo asxaabta badan kaasi oo codadkii ugu badnaa ku haysta gobollada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland shacabka ayaana waxa ay si weyn u danaynayaa siyaasiyiinta yar iyo xisbiyo cusub oo 10 sannadood saaxada siyaasadda ee Soomaaliland ku jira in la helo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed